yaynaan barakicin yaynaan qaxin haweenka waxaan ugu baaqannaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan inay nabadda ka qayb qaataan inay waxa barakacaya waa haween بسم الله الرحمن الرحيم halka waxaan u nimi anagoo ururka damal anigoo magacaygu xawa maxamed maxamed gudoomiye ku xigeenka ururka damala waxaan u nimi tacsi iyo inaannu baaq nabadgelyo jeedino cidii marxuunkaas uu ka dhimatayna tacsi baan u diranaa ilaahay samiriye iimaana ka siiyo gobolkana waxaan ugu baaqanaa nabad nabad baan ugu baaqanaa nabad baynu u baahanahay jaamac uu dhintay ilaahay ha u naxariisto yaan jaamacyo kale inaga raacin yaan inama kale inaga dhiman yaynaan barakicin yaynaan qaxin haweenka waxaan ugu baaqanaa aanu matalayno inaanay dhibaatada ka qayb qaadan inay nabadda ka qayb qaataan inay waxa barakacaya waa haween ta ilmaha la maxay aytole cidlada kula dhacaysa waa haween raggu haddii dagaal dhaco nin waliba reerkiisa iyo qabiilkiisu raacaya laakiin haweenku iyadaa ilmaha la daalaa dhacasa iyadaa la dayacmasa haweenka waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa inaanay dhibaatada ka qayb qaadan dhallinyarada nabad baan ugu baaqanaa inaanay mustaqbalkooda waayin inaanay maxay aytole jiilkii soo kacaya weeye inaanay dhibaato ku dhex dhiman inay nabadda ka shaqeeyaan inay dareenkooda dejiyaan ilaahay nabad baynu ka baryana waxaan kaloo u baaqayaa culimada baan u baaqayaa waxaan leeyahay culimadu nabadda ha ka shaqayso waxaan leeyahay madax dhaqameedka kaalintiina waa inaad ka muuqataan ciddii wax ka dhimatay mooye inta kale culimadu waynay kacaan madax dhaqameedku waynay nabadda dhexda u xidhaan aakhiro dharaarta qiyaame dalkan waxbaa laga weydiinaya waa mas-uuliyiin waa inay nabadda u kacaan waa inay maxay ahay tole cidda maalintaa dhibaataysan oo dhibaatadu dul taallo waa inay u gurmadeen waa inay u caqli celiyaan waa la dhimanayaa waana la dhiman doonaa laakiin caqli baa loo baahan yahay haddaynu dhibaatadii dhacna dhibaato kale ku darno waynu burburaynaa waynu barakacaynaa maanta dalka waxaa ka dhacay abaaro maanta dalka waxaa ka dhacay maxay ahayd tole sixirba rooshidaalkiibaa meel halisa maraya tan hadday bulshada ugu daranto barakac iyo qax wax loo dulqaadan karo maaha wax dadkeennu xamili karo maaha waxaan kaloo u baaqayaa xildhibaanadii la doortay oo baarlamanka guurtida khayrka qaboo nabadda ka shaqeeya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin cid waliba waxa roorka ay ku leedahay inay ka qayb qaadato maanta gobolkan sanaagin loo kaco in nabadda la xejiyo in loo soo gurmado ilaahay waxaan ka baryayaa nabadda ilaahay baa haya inuu inoo adkeeyo laakiin ficilkeedii baa loo baahan yahay reer sanaag isku duubnaan baa inoo waxa nabadgelayaa inoo waxa haddaynu qaxno iyo haddaynu barakacno maanta meel la aadayaa ma jirto somaliland 30 sano ay jirtay inaynu maanta dib u noqonno oo halkii aynu ka nibi dib ugu noqonno oo burburo oo beelo noqonno waxdani inooguma jirto nabad bayna dhaqda waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka waxaan ugu baaqayaa nabadda wixii awooddooda inay ka qabtaan ay ka qaban karaan dadkuna waa dadkoodii inaanay culoobin oo isu samraan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa ciidanku wax kastoo aad tirsateen waa ciidankiinnii isagaynu amnigaynu ku hurudnaa amnigeenni isagaa nabad baynu u baahannahay nabad wabillaahu tawfiiq